kulankan wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliland la qaatay shaqaalaha barnaamijka shaqo qaran ee lagu soo qoray wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer ayaa ujeedkiisu daarnaa dardargelinta iyo xogwareysiga shaqaalahaasi iyo soo dhaweyntooda waxana sidoo kale wasiirku kulankan la qaatay guud ahaan ba shaqaalaha wasaaraddaasi ee gobolka Togdheer isduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey xilibaan Mubaarak Biddi ayaguna sidoo kale soo dhaweeyay shaqaalahaasi ولا سيبوناك تم كلام عشان لو يبان أيه وصفر كأجل طومي وأنا شغال وأنا أسمع أشوف عن ورا شغالية وحكم شغل وين يا مر لبعض شغالي وسارد وسرافيش يشغال من سبيت شرة سارد دوا واحد كوه وانته أحسن صار كي بيرا وتقول له مو هاي كمان أنا كل شيء ويني نقار كده فرنا هرول كسر قا إن أنا وقت سارنا وسارينا أنا أقول يا شغالة أسود السيارة كم حلاية حكمي تبدي شغالي وسيارة سيارة ما تبعدين شقيسة ورنتي سيارة ده لونه كله وقوم ده أنت قبل يدل كم رنتي سيارة كاسي عادي أقول نسيبري ونسيبري ما يروح يا مدين وسيارة رنتي كم وقت الدل كم وتي وصوصار كهيدا ورنتي ميد وما دحونه أوقتي عمرك وحلا يو وسيارة دكلي وسير كلي بدحونه وكفى أنا رنتي أخوان نغطي يبطل نغطي أنا نكون بلي رنتي وحكروا ساعة كرنتي سير نوشة إن سير رنتي وصار كوب بطلوا لي لين اليوم صار سو سياسة بعيرة فلنا يا رنتي إن وشو ما عادين وهم ودم الدبدة يا رنتي أمل شو شيء أمل خلينا جريسي كون يا رنتي هاي وصو كعام وصار كوب بطل وكون رنتي وكون أمانة ولا كون بلي رنتي وحنو بلي رنتي اللي راح بلي mid ka mid ah shaqaalahaasi ayaa isaguna halkaasii ka ballan qaaday inay shaqada qaranka u gudan doonaan sida ugu wanaagsan dadasi ayaa sheegay inay tacabkii la galiyay uga faa'iideyn doonaan qaranka aan ku hadlayaa fadhiyada shaqada qaran waxaan ka mar ka cayaa inaan wax diilahayna wixiina soo baray waana waxba ka hagaranayn waan ugu hagabixi doonaa dalkayga iyo dadkayga wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Ahmed Muumin Saad ayaa sheegay in qaranka u baahan yahay shaqaale tababaran si loo tayeeyo ayuu yiri adeegyada kala duwan ee qaranka tan waxay ka maragtahay sida loogu hawlan yahay tayeynta beeraha iyo sidoo kale wax soo saarka wadanka ugu faraxsanahay inaan maanta la kulmo qaybti shaqo qaran kaga soo aragtay wasaaradda horumarinta beeraha xafiiska ama gobolka Togdheer lixii sagaashkiiban gobolada loo qaybiyay inaad ka mid noqotaan shaqaalaha wasaaradda inta aad muddada muxuu ahaay hadna la joogtaan oo runtii aan aad ugu faraxsanahay inaad wasaaradda wixii hawla oo xilligii ay wasaaraddu shaqadeeda ay gudanaysay dastuuriga ahaa ee dalkani masuul uga ahayd oo ay ku fogaantahay madaxweynta ku soo beegateen wasaaraddu waxay runtii ku hawlan tahay muxuu ahaay hawshii ama masuuliyadii ay qarankan u haysay xagga cunnada isku filaashada gaaroontii waana siyaasadda xukuumadda oo madaxweyne Muuse Biix hoggaaminayo iyo ballanqaadkii muxuu ahaay xisbiga kulmiye markii uu kambeenka ku jiro ballanqaaday inuu wax soo saarka kor loo qaado tiimi wasaaraddu runtii muxuu ahaay ku hawlan tahay taabada imikoo imika qayb ka noqonaysaa inaan meel shaqaysaan waxa sameynay inaan dadku u jahayna dhinaca wax soo saarka oo maanta Soomaaliland hay majalaysoo ama ay nuubo ku taamayo inuu beer samaysto taasina runtii waa horumar weyn waxyaabaha dibadda inooga imanaya waa waxyada kooban laakiin haddii aanu inagu isku tashano oo aqoonteena iyo xoogeena mideyno dalkeena unbay wax kala soo bixi karaan wax kastoo dalkeena kala soo baxno unbaynu horumarna ku gaarinaa shaqaalantana kaga baxayna waddan kamid wadamada Afrika oo cunadiisii iyo wixiisa la soo baxa waxa uu la soo baxa cuna inaynu noqono iyaynu rabnaa oo bariiskan iyo baastadan berbere inooga imanaya dekedda kasoo degaya ay inta badan dadkan xanuunka ka qaadeen inaynu waxa ka dhex baxnaynu rabnaa Maxamed Matan Gabalaax Aerial TV Burco.